mid ka mid ah beelaha degan Puntland ayaa soo dhaweeyay xilliban ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland ee 2019 kaas oo ay ku soo doorteen cod qarsoodi ah. Wariyeena Cabdiqani Boos ayaa boosaasi nooga soo diray warkaasi. Shirkan jaraa'idow ay si wada jirka u qabteen Sultan Daahir Ilka Dahab iyo Islaan Ahmed Islaan Maxamuud Islaan Maxamed ayaa si wada jira waxay ku taageerayeen xilliban ka mid noqonaya baarlamaanka Puntland ee 2019 oo ay sida wada jirka u soo doorteen Beesha Cabdirxiin Ibraahim. Sultan Daahir Ilka Dahab iyo Islaan Ahmed Islaan Maxamuud Islaan Maxamed ayaa sidoo kale u mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada uu ku soo baxay Maxamuud Maxamed Barre oo Beesha Cabdirxiin Ibraahim ay u dooratay inuu ka mid noqdo xildhibaanka baarlamaanka ee Puntland 2019. Xildhibaanka annagu markaa waxaan sameynay xub, waxaan u dhiibnay nabadoonnadii waxgaradkii noo soo xulaan uu nidhi waa soo xuleen, waa noo keeneen, annaguna dib baanu marjac u noqono waa waa xulay. Waxay keeneen nin wanaagsan oo ka bixi kara wixii loo diro beri annagaanan ku laalaysin, waxtaran meesha loo ambaday. Ninkaas waa keeneen, daanishnimadana Islaamka waa wada fadhinaa, bay noo keeneen. Ninkaa isaga ah hadday noo keeneen annaguna waa la saxay, waana u mahadnaqaynaa kuwa naga horeeyo soo qalay. Annagu markaas waa la saxnay, waana haddii idinka ala ka dhigayo waana garanay. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Maxamed Barre xildhibaan wey kan jooga isagaa bedelaya wixii ka yimaada annagana kula xisaabtamayaa, annagusa waa la xisaabtamayna. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadcesho cuqaasha iyo waxgaradka culamaauddiinka aqoonyahanka dhallinyarada Beesha Cabdirxiin Ibraahim sidii wanaagsaneed oo qiimaha lahayd oo ay soo gudbiyeen xubintii xildhibaan ee u mateli lahayd 2019 iyagoo ku soo saaray cod aqlabiyada oo doorasho ah oo furan. Aad iyo aad baan marka ugu mahadcelinayaa cuqaasha dhammaantood oo ay ugu horeeya Caaqil Cabdi Jaac Buryar, caaqilka guud ee Beesha, Nabadoon Cali Barre, Nabadoon Cabdullaahi Jaamac Jabey ay ugu horeeyaan shaqadii wanaagsanaad ay qabteen, ergooyinka ay soo xuleen, isla markaana suuro geliyay inuu xildhibaanku hawsha ku guuleysto. Shaqada ay ballaaran ay qabteen nabadoonnada uga mahadcelinaya. Marka labaad, shaqadaasu waa shaqo muhiima, waana shaqo soo jireen oo Beesha looga bartay, waana markii labaad oo ay xildhibaanka ku soo saaraan shaqo noocaas ah oo dimuqraadiyada oo xubnaha Beesha oo dhan ay soo saarayaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihiin. Waxaana xusid mudan musharaxa Maxamuud Maxamed Barre oo xildhibaanka hadda la soo saaray inuu ka horreeyay xildhibaanka hadda jooga xildhibaan Jaacab Faarax, isaguna uu ku soo baxay tallaabada maanta Maxamuud ku soo baxay mid lamid ah oo ay doorteen xubna matelaya tolka oo nabadoonnada horkacayaan. Annagoo isimadayana aanu mar walba sidaa ugu gudoominay. Waxaan halkan ka qiraynaa shaqada wanaagsan oo ballaaran ay qabteen, sidii aanu xildhibaan Jaacab Faarax ugu meel marinay inaanu kaana u meel marayno xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.